ciidamada garaadada ka amar qaata iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo iskarabsanaya ayaa maalinta birrita qorsheynaya duulama waaweyn oo ka dhan ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo ay ku khalkhal gelinayaan maalinta qaran ee 18 May maalintii shalay ayaa waxa ay kala kulmeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland talaabooyin lama filaana kuwaasi oo qorshe ay soo abaabulayeen in ka badan bil ku soo gabagabeeyay saacado gudahood shacabka gobolka Sool ku dhaqan ayaa guud ahaanba waxa ay isu diyaarinayaan inay u dabaaldegaan 23 guurada ka soo wareegtay xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba maxaa ka dhici kara maalinta birrita ee magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool muxuu sayahay qorshahooda kama dambaysta ee xulfada bariga Sool warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay taliska hadalhaynta badan ee gooca cade ayaa maalinta berriya waxa uu isu diyaarinayaa 23 guurada ka soo wareegtay jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay xurriyadda kala soo noqotay waddanka Soomaaliya halkaas oo kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku gaardiyo doonaan iyaga oo marxabayn iyo farxad ku qaadan doona duleedka magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ay muddooyinkii ugu dambeeyay xasiloonideeda gacanta ku hayeen dhinaca kale isbaahaysiga bariga Sool ee kasoo horjeeda ayaa waxa ay diyaarinayaan qorshayaal ay maalintaas ku khalkhalgelinayaan kuwaasi oo sii bilaabay 16-kii bisha May sidii ballantooduba ahayd hase yeeshee dardar cusub ayay la iman doonaan maalinta berriya sida la filayo tiigsigooda iyo hadafka ay lahaayeen oo ahaa inay qabsadaan fariisinka gooca cade iyo guud ahaanba goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaan ayaa iminka waxay ku soo ururtay inay khalkhal iyo tuurtuur geliyaan maalinta 18-ka May oo ah 23 guuradii ka soo wareegtay xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ay qaybo ka mid ah shacabka gobolka Sool si weyn isugu diyaarinayaan lagana xusi doono degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ka tirsan buuraleyda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo fariisimadii maalintii shalay ay kala kulmeen tallaabooyinka adag ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la filayaa inay tuurtuur ka sameyn doonaan maalinta berrita sida qorshahoodu yahay warbaahinta xogogaal oo xogo hoose ka helaysa xulufada bariga Sool ayaa waxa ay sheegayaan inay isu diyaarinayaan istijaabin dambe oo ay kala hor yimaadaan ciidamada Soomaaliland hase yeeshee taliska guud ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan kaasi oo ay kasii horeeyaan qorshe kasta oo ay sameynayaan xulufada tan waxaana ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gacanta ku xusi doonaan 23 guurada ka soo wareegtay xurriyadda Soomaaliland halka ay gacanta kalena ku difaaci doonaan suhdimaha midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad